وفد isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowlad goboleedka Niir Shabeelle ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Niir Shabeelle oo horay u joogay Beledweyne ayaa wafdigan wasiirada ku soo dhaweeyay magaalada wasiirada. Markii ay Beledweyne gaareen, waxay kulan la qaateen kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Niir Shabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo bilooyinkan dambe howlo shaqo u jooga magaalada Beledweyne. Kulanka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ka warbixiyay waxyaabaha looga hadlay kulankan dhexmaray madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Niir Shabeelle iyo wafdigii wasiirada iyo xildhibaanada isugu jiray ee halkaasi gaaray. Wasiiradii ugu badnaa ee shir ku yeesha intaan koley aan ugu joogay gobolkan waa maanta. Marka wuxuun baa jira yaa say ila tahay waxaan filayaa waa markii saddexaad oon ku soo laabtay xafiiska weli maan arag intana wasiiraha oo gobolka timaada. Marka dabcan waxbaa jira, wax kheyr lahaana jira, wax kheyr lahaana jira. Soo dhawaada wasiiradeennii, welcome aan idin leenahay. Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hashir ugu dambeyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Niir Shabeelle ayaa ka hadlay ujeedka safar ee ay u tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhaweynta qiimaha badan ee aan loo kala harin eena lan soo dhaweeyey. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin gudoomiyaha iyo tiimkiisa iyo wasiirada naga soo horreeyaba. Intaas kadib, haddii aan u gudagala socodkeenna, anigu waxaan ahayn wafdi gole wasiiro ah. Sida uu sheegay gudoomiyuhuna waa markii ugu horreysa hadda wasiiro oo xajmigan leh meeshaan ay yimaadaan. Safarku labuu isugu jiriyey. Ka jawaabid aan ka jawaabaynay casuumad nooga timiday madaxweyne ku-xigeenka anaga kusimaha madaxweynaha oo uu noogu yeeray halkan inaan ugu nimaado waa midda ugu weyn iyo socodka waxay aheeday. Waxaan ka jawaabayna horta casuumaddii madaxweynaha. Ma u malaynayo wax gaar ah oo jira oo weyn hadda in ay jiraan. Waxaan isleeyahay maadaama madaxweynihiina dalka uu ka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkuna halkan uu joogo, ayna lagama maarmaan tahay shirkii golaha wasiirada oo dhici jiray in uu dhaco. Horta muhiimadda ugu weyn inaan shirku baaqan oo shirki aan madaxweynaha maqan dartiisa u baaqana horta muhiimadda ugu weyn ay ahayd. Waxaa intaasnoo dheereed oo aan rabnaa inaan shacabka la wadaagno iyo dadka reer Hiiraan siyaasadda guud oo waddankan taalo qaybta ayagu ay ka yihiin meesha ay marayso warbixinadeeda iyo xaaladu sida ay tahay inaan soo gaarsiino oo waxa dadku ay duurka ka sheegayaan iyo waxa jira inaan u kala cadeynana waxay ahayd iyaduna waa muhiimadda labaad. Insha allahu tacaala warbixinadeena dambe ayaan ku dari doonaa middaas. Cumar Guxur, Baynta City.